al-Shabaab ayaa weerar madaafiicii hubiyaal ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka ceel jaalle ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan wararku, duqeynta madaafiicda kadib ayaa waxaa dhacay isku horimaad kaasoo muddo socday, lamana oga ilaa hadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay. ciidamada AMISOM ayaa iyaguna waxaa lagu soo warramayaa inay ku jawaabeen madaafiic xoogan. dadka ku sugan magaalada Marka ayaa iyaguna sheegay inay maqlayeen madaafiic culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen, taasoo dadka magaalada cabsi fara badan ku abuurtay. sidoo kale waxaa gudaha magaalada Marka qarax miino lagula eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka yimid deegaanka Buulo Mareer, kuna sii jeeday deegaanka Shalaambood ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada AMISOM, waxaana Shabeellaha Hoose ay ahayd meelaha ugu badan ee weerarada ay kala kulmayeen ciidamada AMISOM, kuwaasoo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ay kaga hadlayaan weerarka ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.